هدي اسكو اوكتهي ان ابي بحيس دقصو او بي كو داهن اما ادو وستمن ان دور هبين اما محلي جيري دور مال ادو وستمن او بي هاگان افكا سو تاگين يهين اركتد ماكينو بي هاگان افكا سو تاگين يهين ناكتن ادربن انا كحنا جيسي تون تاكو شيغا وحالا سمايا والا فوريا جك هدا فورو سيدن الى ادا باور كدن ادا هاي ستيد قفتا ادا كنترولو سيد مكتا هورا اي قدال او ديدو باق داق داق سينو سيد مارك بيها مركا سو دوينو والا سارا باريدا لوغا شباب باريدا انا اسو ويناني سو قروح باري فتوين الهاني ما في فتو اقصو عدين مغونا يدا قروح كاد اسكار قاقاب تو اسكا نغونا او كسكوس تو انفنتي مركا عدي لا ويلشة بليز هدي ناك على راحي سيني سيد او محلي جيري ان اوكتا بيها كوبات ان سو دق دق ايان waxa sameysa hay jeega igu sii xin hay igu bii bixinaafta aad u xanaaqda because jeega markay naafta u jiifto kintirkiisa soo taagan yahay masiilka dhana adduunka dhana saa soo ah wuxuu suugayaa adduunyuu saa u dhaajqo u jaqo suugay magtahay laakiin markay foorto waxa waa jugtaas la gaareysa jag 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 taas gaareysa waa iska qancay xooga waa laga soo siiyaa banaanka lagu shubaa game kala baad markay tahay sararta markii la tagana waxa ku sii sheegaya naagta kow intaada wasin ka hor intaada kow wasin before aan ka wadaaya before aada naagta wasin waxaa samayn kartaa waxay tahay waa soo baxaysaa qubays ka horta fiiri haddaa sanado isqabteen haddii kow qubays aa keentay dhib ma aho laakiin wallaahi bilaa mucjisa haysa dadka oo mar hore noloshooda si kale usoo bilaabeen laakiin haddaa please haddaa weli guursanin ama hadda aad guursan ratid noloshaada kow kala bilaaw bar naagta ninkeeda waay rumaartaamsabeen naagta ninkeeda waay ninkana naagtiisa waay wuxuu ku bar qofkan waa la qabsane dhiirigelin yar hadduu ku siiyo ku dhaho okay baby soo bax aan soo wada qubaysanay maxaal ii jirsaa siigeysa meesha uu ka dhahay odaygaas leblebay oo 96 jirka ama 100 jirka ah meeshuu nimanka uu kula talinaayo u dhahay soo siigeysta inuu ka dilow rabaa bahalka mogtahay laakiin xaqiiqda iyo caafimaadka iyo akhliyan haddii loo fiiriyo waxay ku jirtaa intaa siigeysan leed naagta musqusha la gal biyaha hore meesha qubayska kula soo daaday ka geli baryaha naasaha ka geli meel walba ka geli qubayska biyaha kulasla dhex gala lugta kor ugu qaad laakiin markaad biyo bixisid kasoo saar game labaad hadaa rabtid waay hal game waxaa ku dhamaysan kartid meesha oo qubayska qubayska iskula jirtiin waa la sadaqdaqaa magtahay dhabarkii iyo dhaqayee waa ta taabanay naagti bug waaba kacsatay bano wakaas qaniis ma tiidna ragaa tahay ninkii ataa taabanay adan naagaa tahay dareenkaagu waa kaca waxaas arkay daqiiqad hoostaadii oo qoyan oo jiidiidaysa oo balaaya ka dhacday warab burkacda adoo dhar qabtid xataa soomaaliya benta iska daayo okay benta iska dhaafno xadownimada iska dhaafno adoo dhar qabtid haduu xaajigaaga ilaahay hadda hadhowti dhowo for example fiiri xaaraana la iskuugu tagaa everyday zina dhacdo laakiin hadda aniga afkayga aan ka dhaho waxun wow anisaana raam ii samayn kartaa guskaasa u baahanay guskaas ma isii samayn kartaa hal mid ay tii loobe nimanka oo siilka leefo hal mid u sheegi rabaa caawin hey alla maxaa war yaala shuf iska dhaadi caaway war yaalo nimanka waxaa maqlay meeshaan kala dhahaayo ama soo quraayo ama maxalli jiro meel kale aan ka maqlay oo dhahaayo anaga siilka in haleefnaa jicnaa naagaha kintirka leh halo maqal ma jiraa dhagaha furta dhagaha wuu halo fuu naa kintir leh inaa leeftid keliya maa kintir u rabtaa mase wax kalee rabtaa waa sii weydiiya ani su-aasha mamu ka aamuso uurkiisaan ka kalumaystaa waa soo saaraa wuxuu rabo waxa naagta kintir kale aarasi inaa u leeftid ma inaa carabka ugu leeftid keliya maxalii jira u haysataa ma in gaas shaashidanota taabta felowna soo dhaha thank you so much shaashidanota taabta felowna soo dhaha wax walba sameeya ma fahamti isgarta marka maxaa dhihi jira waxaa waaye naag kintir markii ay leedahay horta nin kasta wuxuu leeyahay banaanka markuu ka joogo waa naag kintir lamatiida wa saansaantaamaanba ka fahmay inaad kintir leedahay kintir kale si loo waaweyneynayo iyaamahan aan rabaa inaan iskaga dhaho okay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo sida uu ku xun yahay maadaama ay ugu xiran yihiin gabdho badan oo maarkino fircoon ah kuwo kaleto maxaa dhihi jira sunni ah iyo kuwa aan weligood la taaban kulli way ugu xiran yihiin laakiin sida xaqa ah haboon mar walba oo haboon in laga hadlo runta in la qariimo aha because runta ilaahay kugu jecel qof bil aadana wax uu ku taraay male runta inaa indhaha ka saartaa ku fiican ama kugu jeclaado ama kugu nacabaado ase u taalaa fii sabiililah
اوكي نهاها كنت الكلام مركب الكاسة ده حكولي مايا ليفتانك في عيني لكن إنسان معها هوا أقول لي في لها لجوز عمل أوراق لها بب ناو كنت ليفت كلي إيدوقت كلي لو مثل جنين اوكي كنت الك فإذا يكون ليا وحير إذا كوبس علينا نا كنت لي هرتا نا كنت لي ما أودت أم تالينيو نين هدات هاي ما أودت نا كنت لي هالكاس الغرفة هالكاس, هالكاس sagaashka way qooqan tahay runta ku sheegane kintirka dhagleenay dhag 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 ninay raadinay sas ninay sas u raadinay ko labo hada aroosid naqtas kintirka la ay kugu soo aado make sure ina extra job as a mini shaqo adag oo culus oo tii aad naqt kal caadiga ku sameyn leedo ka culus ina sameeyneys ay ku taalo ogow why because naqta ada soo miirsatay qooqa haya qooqeeda naagaha kale ku badan yahay okay waxay ku xuntay waxa ku fiican talabada ku sheega maadaama maanta oo gabdh badan ay xanaaqeen oo dhahayn saan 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 okay you know it that our day joke hada hada imaadana good luck iska dhigeyso so naagta kintar kale naagta kale to oo gudan si eesan kaaga baahnay inay ugu shaqeysid ugu baahan tahay not inay ka fiican tahay gabdh gudan kintar leey inay gabdh gudan ka fiican tahay ma aha ifahan ani meesha ka hadlay shaqo badan leeda way ka qof badan tahay hadda safar dheer ka aado way soo wastamay mu ku sugeeso ee xaaladii jiray ee waxay rabtaa sagaashka inay wastanto habeen imaan ama dhig lahaato ama hal lahaato uur ama hal lahaato xaalad kasta ku sugantay waxay rabtaa inaad soo taagantay kintirka koow u soo siigeysid kintirka bi gooni ay leedahay kintirka bi gooni ay ka imaado ee siilka godkana bi gooni ii raaxo gooni ay ka leedahay maqal ma jira ma kintir la dawo dawo kintir anaga hadii isku ogtahay in aad biyo bixiso daqso oo biyo kugu daahin ama aad wastamin in dhor habeen ama maxalli jiray dhor maalin aad wastamin oo biyahaagana afka soo taagan yihiin aad aragtid markino biyahaagana afka soo taagan yihiin naagtina aad rabin inaad ka xanaajisid runta ku sheega waxa la sameeyaa waa la fuuriyaa jab hadaa fuurisid ilaa adaa powerka dhan aad haysatid qofta adaa controlosid mugta hore i gadaal wadido baq dhag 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 ka siinosid marka biyaha markay soo dhawiin waa laga saaraa barida looga shubaa barida dhan u soo weynaanayso qurux bari foto weyn ilhaane maasi foto oo socda noqonayo dhag qurux kaas iska arag gagabto iska noqonay oo kuskusto inventi marka hadii la wiilasha please hadii naag aad raaxaysanaysid oo maxaa la dhihi jiray in aad ogtaa biyahaaga koowaad inay soo degdegayaan waxa sameysa hay jeegaha igu seexinahay igu biibixinaagta aad u xanaaqdan because jeega markay naagta u jiifto kintirkiisaas u taagan yahay masiilka dhana adduunka dhana saa soo ah wuxuu sugayaa adduunyu saa u dhaajaqo u jaqo sugayaa magtahay laakiin markay foorto waxa waa jugtaas la gaareysa jag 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 taas gaareysa waa iska qancay xoga waa laga soo siiyaa banaanka lagu shubaa game kala baad markay tahay sararta markii la tagana waxa ku sii sheegaya naagta ku intaada